Assalamu alaikum daawade ma jeceshahay akhrinta buugaagta laakiin ma u weysaa waqti aad inta meel ku fariisato kadib aad ku akhriso buuga jeceshahay mashquulka maalin kasta ku soo wajaha awgi ama ma ku caajista akhrintooda hadaba hadii ay jawaabtaadu haa tahay maqal buugis ka dhageyso buugaagta aad jeceshahay oo maqal ah adiga oo wata hawshaada maalinlaha ah sida markaad u sii socoto shaqada jaamacadda iyo iskuulka ama marka aad hayso shaqada guriga dhexdiisa sidoo kale maalmaha aad fasaxa tahay ugu raaxay naftada buug aad jeceshahay oo maqal ah ama dhageysi ah hadaba si aad u dhageysato buugaagta maqalka ah booqo website-keena www.maqalbookis.com sida shaashada kaaga muuqata ama booqo linkiga hoosta yaala ee description-ka maqal bookis ku dhageyso goob walba iyo goor walba